السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل سودة ود عشر كيني مانتا عشر كان مانتا وحن مريني عشر كيني هراء إنه قصة مني background image كان يلا بعض بطن مش يلا سيدو كل نسوق لني محل ده حال head one أما إن عيوان إنه قصوق لني حقا نينا إنه قصر هرناي أو قرار لنا عن وسوقوري بل وحن دوني إن إنتن لطن تمد إنا فيكس الكرينا نقول هرنا إن بعض التجسيد تركيني halkan waxaan haystanaa background image background image kana waxa soo galay qaybtan text baan ku sameeyay text waxaan soo galinay hal h1 iyo waxaan soo galinay laba button h1 ka markaas waxaan u sameeyay buttonada ka hor h1 ka waxaan u sameeyay inuu textkiisu inuu noqdo allah musta'aan inuu width ka intaa noqdo h1 kana cabirkaas aan soo siinay saas ayuu soo qeexnay waxaan ku soo noqonaynaa html kan ayaan imaanayna halka dabadna qaybta div ku inaga furan yahay image ka dhexdiisa maadaama image ka xagga hoose ka soo xiran yahay xaggana uu ka soo xiran yahay div ka text ku xagga ka xiran yahay xagga dhexda image ka waxaan imaanayna inaynu sameyno inaan div kala furno inaynu div kala furno in isku dayna markaasi aynu u sameyno aynu ka dhigno ID u sameyno ID gas oo la yiraahdo menu markaasi isla dhifka dhexdiisa waxaanu soo dhex gelinaynaa section kala ama qayb kala soo dhex gelinaynaa oo aynu u bixinayno Allah musta'aan ID aynu sameynayno ID ga aynu ka dhigayno maxaa la yiraahdaa left menu laba menu baan sameynaynaa haddana dabada aynu uga soo baxaynaa dhif kala aynu furaynaa waxaanu u bixinaynaa iyadana waxaanu sameynaynaa ID أيضا نحن بحنا مركا right menu أنا سلف فهنا وحن سمعني وقهر وحن سمعي menu بن سمعي menu بن سمعي وحيق سحرني هي هلقني يقص سحرني صحيح مارك مركا section كم عن فري section كم وحن بحي مركا left menu كان وحن بحي right menu مركا لبعض menu way siman yihiin laba menu oo siman ayay noqon doonaan oo ku siman midna oo halkan geli doono midna oo xaggan tagi doono waxaan isku dhex geli doonaan qaybta la yiraahdo menu ay dhex geli doonaan waayahay haddaba right menu gaas imanaya markan qaybta right ka yimaado ayaa waxaan u sameynayaa allah musta'aan waxaan ku qorayaa yaan u sameynayaa h1 kadib waxaan ku qori doonaa logo meeshu soo geli doono logada websiteka ama magaca websiteka meeshu geli doono xaggan inuu xusminay ul ul waad garanaysaan waxa weeye an unrelated weeyaan list baan sameynaya marka list baan sameynaya li marka home sale home website home company home li gar hadda taqaanan waan copy-san doonaa afar baan tusaale ka dhigayaa ka home markan ka dhigo kana tusaale waxaan ka dhigayaa maxaa la yiraahdaa courses kana waxaan ka dhigayaa allah musta'aan waxaan ka dhigayaa allah musta'aan waxaan ka dhigayaa about us about us kana waxaan ka dhigayaa contact us contact us imaka marka refresh gareeyo xaggan waad aragtaan websitekayga waxaa dhammaystirmay qaybta waxaa dhammaystirmay horti background waa gaaray xaggii sare halkan log atmi logadan waxaan ku talagalay halkan inay timaado maxay logada u weynaatay qoraalkan leekaatay haddii nimaado css keena waxaan idhi h1 kasta ha leekaado font size ha leekaado ah statement markaasi h1-ka waxaan ku bedelaynaa inaynu ka dhigno h4 maadaama h4 h1 aan waqayno leekaynaanyihiin animaado imaku ka bax meesha laakiin halkaasu yaalla waad aragtaan halkaas ayuu imanaya logo wixiiba kasii kale waayahay haddaba waxaan imanayaa inaan haddaba stylinka u sameeyo style baan doonayaa inaan u sameeyo oo aan nashqadii css-ka aan ku hagaajiyo maadaama aan haysto maxaa la yidhaa menu menu gaas ay ku jiraan laba menu waxa la yidhaa left menu
iyo alarm saan right menu oo intaas ah oo ul aan ku dhex jiray dadna list ay ku dhex jiraan hadaba waxaan doonayaa in marka aan website kan eegno background-kiisa waa background-ka boodboodiya marka waxaan doonayaa horta inaan bal background-ka ka bedelo hore waxaan u sameeyay background-adan kaas aan sameeyay alarm saan ku qorantay bg ka background image ka bakad gaya pc background waa kaas hadda saasu yimid hadaba labadii button oo kuwan qoraalkina waa kan xaggana waxa yimid loogadii iyo waxa yimid maxaa ladhaa wixii kale ka yimid way hadaba waxaan doonayaa inaan stylingkii aan xaggan imaado background image ka hoostiisa aan imanayaa marka waxaan imanayaa allahu musta'aan wax kasoo furaya qaybtan ID-ga menu-ga nimanaya ID-ga menu-ga ayaan imanaya ID-ga menu-ga ayaan imanaya marka halkaa imaado kadibna waxaan taabanaya hash dadna menu-gan odhanaya dadna waxaan furaya allahu musta'aan inaan u sameeyo inaan background sameyn rabaa inaan background color u sameeyaan rabaa background color kan u sameyna hadaba muxuu noqonaya wuxuu noqonaya background kan u sameyna wuxuu noqonaya zero point three yani waa color transparent aa noqonaya aan eegno maxaymid waa black imika ta waa afar zero ka dhigo wada black u noqonaya kan hadan zero ka saara meesha afar zero tan ka dhigo meesha waa empty bay noqon samaat laakiin hadan point three ka dhigo meesha waxay noqon samaat in yani inuu color soo fuuliyo sorry ماشي كلر يعني فسيني ما نعرف ما أريد وياي هاي and مركز هوس بني ما نيا وحنص مين يا مركز وحنص مين يا ورث ورث كيس وحنا قلنا يا وات نقلنا ورث كا أرتى إنه حكى كان سحره لأن إحنا صمنا ورث ورث وحنا قلنا يا 100% وياي 100% een height kiisu waxa noqonaya inuu noqdo allahu musta'aan 80 pixel 80 pixel oo width iyo height-da cabirka marka intaas ay noqonayaan way xakan baan hadaba imanaya haddana waxaan taabanayaa hash waxaan taabanayaa hash dabatan sameynaya left-ga ka left-ga ah left menu ayaa waxaan sameynayaa inuu noqdo allahu musta'aan width iyo height width waxaan oranayaa allah musta'aan dabada noqon 25 pixel oo keliya 25 pixel markuu noqdo waxaan oranayaa okay 25 pixel yeelo kadibna seef leh waa loogad halkay qoran tahay ma garanaysaa waxaa kalena sameynaya waxa la dhahaa line height line height waxaa noqonaya baan oranayaa 18 pixel 18 pixel markaan marayo dabadana dabada ayaa nooga soo baxaya waxaan mudana oranayaa float left float left bidix mar haddii aan eegno loogada waa taas waa halkaasay gashay marka waana 25 pixel markaasi koonahaas ay gashay haddaan soo dhaweyno wata koonaha tagtay haddaba qoraalkan baan doonaynaa halkan u rarno dadna ha dhaweyno aynu soo jiijiifin doonno way dabadan haddan uga soo baxaya waxaan sameynay markaa shifti haddana wax taabanaya shifti 3 hash baan taabtay dadna xaroon iyo left allah mustaan left left menu menu ga left ga ahi marka joogtid h4 kiisa h4 kiisa ha noqdo baan oranaynaa h4 waxaan oranaa markaasi waxuu qaadanaya hortii burden left ha qaato burden left kaasi oo ah bidix baa waxa uu qadurkayaa 70 pixel tobatan pixel bidix ka turko way tobatan pixel bidix ka turko waxa kale oranaa font weight kiisana ha noqdo font weight kiisana ha noqdo bold ha noqdo waayahay
waxa kale oo oranayna colorkiisuna ha noqdo white colorkiisuna ha noqdo white waa white waa noqday waxa kale oo oranayna font size-kiisu ha noqdo font size-kiisu ha noqdo 22 pixel waan ka dhignay way font family-ga beddelayna font family-ga new times roman kaas aan ka dhigayna dabeetana waan save garaynayna aan eegno waad rata logadii left ba ay timid left-gana waxaan ay timid waxaa la dhahay waxaa loo sameeyey qaab intaasay noqotay markaasi waxa weeye 7 pixel ay kasoo ururtay xagga left-ga oo soo baxday way haddaba maxaynu harsan halka marka marayno dawayna right-ka right menu-gana idan waynu qaab u sameyno aan idan wada saarna right menu-gana waxaanu sameynaynaa waa taagiro safrayna ID-gii ahaa right menu qoraalka halkan ku qoran iyo qoraalkaagu isdhaafin qoraalka halkan ku qoran right menu taayna soo koobiye right menu-gaaga allahumma isticmaal right menu-gaaguna ha noqdo markaad soo furatid waxaad sameynaysaa right menu-ga waxaa loo sameynayaa waxaan rabaa inaan float right right ha raaco asagu float right marka raacdid maxaa kale lagaga baahanyahay waxa loo leeyahay widthkaaga wax noqdo 5 7 widthka muxuu noqonayaa widthka 5 7 leki kale 5 7 dhignay 100 kiiba 100 bayna haysanay marka 5 7 badanoo saa noqdo pixel widthkaaga way 5 7% ma 5 7% 5 7 percent 5 7% ba ku noqonaya kan kale maxaan ku dhignay 5 7% baan ku dhigaynaa 5 7% waa yahay kan waxaan ku dhignay 5 7% markaas wuxuu noqonayaa macnaheedu waxa weeyaan waxna haysanay widthkan wuxuu ahaa 100 kiiba 100 ahaa left-ga wuxuu noqonayaa 100 kiiba 5 7 kan wuxuu noqonayaa 100 kiiba 5 7 way height-kiisuna wuxuu noqonayaa ila height buu qaadanayaa height-kiisuna statement waa kii kale buu isku mid yihiin statement pixel buu qaadanayaa statement pixel buu qaadanayaa haddaba haddaynu save gareyno aynu eegno waa adarta menu-ga xaggana la ururiyey logada in halkaasa la keenay smart logada halkaasa la keenay menu-ga xaggana la ururiyey way waxaan oranaynaa haddana waxaan hoos buu soo soconaynaa right menu buu joognay right menu-ga waxaan oranaynaa right menu-ga marka la joogo ul-kiisa waxaad sameysaa margin left waad sameysaa margin left samee baa loonayaa margin left u sameeyo margin left iyo sameysaa waxaa noqonayaa inaan turkino 200 pixel inaan 200 pixel inaan turkino oon left-ga u turkino horta noqonaysa margin top baan ka dhigay margin left baan ka dhigay margin left way 200 pixel baan xagga u turkineyna yacni waxaa noqonaysaa marka macnaheedu 200 pixel waxaa loo turkinayaa xaggana u turkiso halkan ma welin xaggaasana horta u turki 200 pixel waaye 200 pixel markan xagga u turkinay markaad xagga soo gashid ul-kaagu wuxuu kugu jiraa laamsaamee ul-kii ul-kaagu wuxuu kugu jiraa waa kuwan ul-kaagu right me waa kan ul-kii ul-ka waxaa kusoo jira list baa kusoo jira markaasi waxaad oranaysaa banaankaad uga soo baxaysaa shift waxaad oranaysaa kan waxaan saa left waxaan saa horta left menu gaaga markaad ul-ka kasoo gashid listigaad soo gashid listiga haddaba stage-kan igu samee way number one waxaan saa display horta block u samee display line waxaan samaynaa display inline block ama display inline block display inline block waxa display inline block ku soo baxay waaye display inline block maxaa macnaheedu waa maxay
وحويان سداس أسقط تحان ويستحان واستبقلن حرنا هوس بمتجي نحن ليست ستيل ليست ستيل تاب مان مان يعني ين وحوا بوليتسيان قاضن سمرت وح بوليتسيان قاضنين وي وحنا رنا فونت سايز كود نحن نقضى شنية تون بيكسل فونت سايز كود نحن نقضى شنية تون بيكسل انت نحن نقرنا فونت سايز هذا نحن نقضى شنية تون بيكسل فونت سايز شنية تون وي شنية تون بيكسل بينو خلق ناي شنية تون بيكسل مركا ينو خلق ناي هتين فيري نحن نحن تواسدان ويلي وح وحن نقصان نقونا ينا وحن نقصان نقونا ناي وح شنية تون بيكسل مركا ينو نحن تكلر كود نحن نحن نعدان وينو كلر كود عن نقضى white color code xadmeta white ama cadaan isticmaal aan cadaankina waynu ka dhignay waxa kale oo aan raacinaya la mustaqbalka aan ka dhigno waxa la jira font white kan waxaan oranay bold font white kan waxaan dhignay font white bold baan ka dhignay dan font white bold ayaan ka dhignay waxa kale oo aynu ka dhigeyna waxa leen line height please ma line height kooda waxaan oranay noqdo 100 pixel ya 100 pixel ha بقول بيكسل بقى يعقوب في عن إن بقول بيكسل خلي جانا واي بقول بيكسل مركن خلي جانا واحد كلام سمعنا مارتشن لفت مارتشن لفت يعني سمعنا نحن نقولنا يا إن أيوب كله تركان كان تجيب هذا نس أجنو هرت بقون وتبغى تسوي هاي نسمع وين نرحنا مارتشن لفت سمع مارتشن لفت سمع ومارتشن لفت كان وين كله تركان كان أفرتن بيكسل وين متكستوى كله كتر واي وأكو أفرتن بيكسل بي kala wada turkeen fartan pixel ha ayay kala wada turkeen samarti way kala wada turkeen yihiin marka inuu saa sameeyno waxa kale inuu sameeyayna text inaanu ka dhigno wada text waxa text transforming waxa kale igan upper case baan ka dhigna way in farta waaweyn ku wada qoran yihiin samarti ima marka hore qaar ba farta yar ku qorna qaarna far waaweyn ku qoran yihiin dhamaantood ima ka buttons ma aha oo waa waxa weeyaan waa list kaliya hadhu laakiin waxa la sameeyay inay qaataan ina links la geliyo oo link laga dhigo way maxaa ku xiga imma ka hadda in soo galno ay nimaadno halkan wax hoover ama lah marka waxaan sameeynaa hoover kibaan u sameeyneyna waxaan oranaynaa ana la mustaan tabad aan uga soo baxayna ever case kan marayni ka waa ha kan aan marayni تبدأ نغص بحنا وحنا سمينا مارك لا يم يرينا سلكتر كان استعملنا حويا والف ترايت ميني واستعملنا تبدأ نحيران إن الله مستعان مارك ترايت ميني وتمادي واحد كسيك شها يو ال كا تبدأ نلست كسيك ليست كمارك كسيك شيء حضرنا سا إن إيه واحد استعماشة على مدرس لو ذا دبعت تبدأ نحنا هوفر هوفر يعني مارك لا تلتقى مارك لا تلتقى إن موسك سال لاتون که هیو کلر هایس بوده رو کلر کلر پنکو دار مثال اورانج هنگو اورانج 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 هنگو دار وای مرکن هو فرگرای نو کلر کو اورانج هنگو دار این اگر نه تو اوکی این اگر نه این وحینا وحیم که کم این اگر استاد وحین هو فرگانو قاعده نیست ee anchor tag meshay kama muuqato wax anchor tag ahay meshay kama muuqato wayna hadda ku noqonaa html keenna kadibna wayna nimaadna halkan oo waxa kuma inaan u sameeyna wayna anchor ku xidna anchor wayna dadna dhana href wayna nidaahna marka tusaale in calaamada hash bin gelin hadu link bin gelin doona dabatna halkaas ayaan eeda ama anchor tag ka soo xiraya halkaas ayaan anchor tag كسو حرية هذا هو كسان كسو حرية الله مستعان اوكي هذا بان ان مخلي ماتا هل كسمر هوفر باي ميت هوفر هوفر بو نقضي وين هوست ونو وحلق قسم ايه محي يعني اذا هوفر كريت لينك هوفر مركسو هوفر كريسي كو كلامنا ساسو كلات كذي كرتايو هم قاعدين تعطينو كوبين أنو كشارنا ماشى أو أنو كان مش بس كوبين عند تن ليست يا أنو قاعدنا أو أنو كوب كسمينو لبا كوبي أو مصدق كوبي ك
كدبنا ان هلكن كو بدلنا اد contact us contact us هي about us about us كو بدلنا about us هي contact us فرت تدو مسد دي ريسيتا سي اس اس كايا بدل يادو شغال ما واي يمك سمو هوفر بولي هوفر يعني سامر كل هذا طبعا وين هوفر هوفر قاعد من هوفر ياش وين ساس قاعد هوفر ياش واي واي هوفر بين السماينة أو سي اس اس كيانو نمت أنا نمت أن هوفر السماينة ماذا وك هوفر بين السماينة هذا مركب تمت أورانج هنقطة كلر أورانج هنقطة أوكي background color hadda ma sameeyno raahna background color xaqaad la yiraahdo lamsan samar background buu qaadanay background ee la seenay hadana hadda background color white asina wala sameeyay white marka hoofa ka timaaday saw hoofa grease ayaa background aad loo sameeyay samar background aad loo sameeyay taasi waa taasi محيا طبعا لو نوبة بهن يكلا واحد كلام السماعين نا واحد ميت كم يد صالة ميت كم يد مركز طبعا وين يسكت شو هو فر ما وين هو فر كود صالة حتى نما إنه كاسة كلا واحد نفس السماعين كرنا هنا نو فرنا هنا أي دو سماعين ليست كاسة كلا حتى نما إنه هنا أي دو سماعين تانا نرحنا فيرست فيرست كوبه ريان واي هذا يوم كسياسة كنما إنه oo ay dabatna aanu nirahno in wax safarta aad u yarta ferastik ay ku qoran tahay ferastik ay ku qoran tahay ferastiga wax samayn saxan sax markasta waa ferastiga la imaado soo kalarkiis orange iska ah kalarkiis orange ka iska ah markasta duu fer joogti ama aduu duu fer joogay ama duu fer aduu joogay ma joogino kan kalarkiis markasta waa iska ah sida maxaa laakin ka hortaagin waxa ka hortaagin UL ka maadaama markasta link yahay anchor tag la socoto kani anchor tag ka saar anchor tag ka saar anchor tag ka saarno ama link yahay ka saarno markasta automatic ayaa loo iyo noqonaya maxaa la yiraahdaa first aan isku tijaabino oo first way CSS ka kale first iyo waxa tiri markasta ku noqdo kalarkiis orange xagga la naga haysta waxaana laga haystaa background color UL ka oo aynu dhimo kasta wax aan hanno ee dhimo kasta wax aan hanno samarit hadda oo kana orange kuwa kana waa link imka linkiga waxba kuma jiraan halkan looga diba timi loogada si xaggan baynu ku soo hagaajinay oo waxaanu dhihi f4 h4 ka noqdo oo yaanu sameynay maxaa la yiraahdaa size sizekiisa waxaanu ka dhigi karnaa konton pixel hadaan kliknay loogadii way weynaaday yaanu sal loogada meesha ku qoran tahay waxaad ku bedeli kartaa hadda magaca website kaadoon sina samaysid oo meeda loogada water صلاح هذا مثلا كذي كتير هاب تك شركة لا يلعب أبو صلاح كذي هنا شركة ده ما قاعد يدرس صفر سمع يعني هادو هذا دون سيد ويب سيت كمان قف كتيره إنه هر كان شركة ده ثابتنا كانوا بعد لينك يوقد جيسا كانوا بعد هاي لينك يوقد جيسا هان سبون waxaan sameeyay anchor tag ee dabadan waxa leedahay tusaale xajref waa ay waxaan sameeyay markaasi calaamada hash ee tusaale xaqan ka soo xusay markaa dabadan waxa taaban sa magaca ku qasay markaasi oo iskaan soo xirno in soo furno dabadan okay dabadan waxa
هابتج هنا كم حاول قرن وكاس سمرت وهابتج مكبو حنا قنا ساح إني كو استعماله سيدي اللينك يوكله أوكي لكن أنا مرة بين اللينك نقطه وعندوني إنه عادي نقطه وقرا العادي مش يلا هذا الصور يحيى وكله يلا غرفة بعينه كلين مرة كبوب سيد كمان تسمينا واحد مسمينا قيد السرة وباك جرام بين مسمينا مين يسكي بين مسمينا واحد نقش قيدين محمد نقني هذا هشتي مال هانا تين مالنا وحنا سمعنا قيبت اللي راح ضو منيو منيو جوا وحنا سدح كلين لبا منيو مل اللي راح ضو left menu يم اللي راح ضو right menu وright menu كنا قصدك شو هاي سياسة هانا تين مالنا وحنا سمعنا منيو هرتي باك جرام بين سمعنا باك جرام هسينو سمعنا وحنا كلين RGBA الفاس أو إنه 3.0 قطن بيسينه ورث كيسان بقول كذي كنه height كيسان استيت كذي كنه left menu كأنه مي ورث وحنا كذي كنه ورث كيسان لواتن بقول كيفا line height كيسان استيت بيكسل فلوت left بين الحق بيدحقه مركا وحنا كده حشري هل حش فورب كده حشري left menu ده مركا bed left وحنا لواتن بيكسل حكنا هالو سو كورو وحنا pull هان نقطة كلا كيسنا عطان هان نقطة font size كيسنا كنتن هان نقطة font family is new times roman ها نقضى right menu وحنا float left كدق بقول كبشان يتباطن ورث كيس ها نقضى ما دام اكلا بقول كبشان لاتن ها line height كستيتن بيس كميت مركا وحاكو سبتي هو سري ul ul كوحنا دي margin left حاكا وايرو دوركا لابا بقول وانو دوركا وحاكو سيرانا وانا block list and block نقضان inline واي وح يعني يالو نبولت سيران يالو من ها نقضان font size كوشان يلاباتن ها نقضان فورت بول ها نقضى لين هذك بقول هالنقطة ما أجن لفتح هكلا تورتور كان يجوا محي يعني هكلا تورتور كان حلي هذا لما فرق بيكسر هكلا تورتور كان أبر كيسنا هالنقطة قبته هو فركنا وحنري أورانج هالنقطة بقى قرن كوزن ويد هالنقطة كوه الرأي وحن المركز تبع أورانج هسكا هذا سو الله مستعان أنت سينو كسو أورني وحن كلا بحويا وبوتنسكي يعني عشر كمان تهرين أورني نحسن كسو أورني والسلام عليكم.